بسم الله الرحمن الرحيم هرتو السلام يا بها صحافه شقوين بهيسان ان سدو كلا waxaan u mahadcelinay ergadii doortay odayaashi soo xulay iyo dhamaan beesheeda ku si aan ugu sharaftay marka labaad dareenkaygu maanta waxay fuulay mas'uuliyad midan ahayn jiray ka weyn magar awl waxaan ahay mas'uuliyada hoose maanta laakiin mid weyn oo aan ugu adeegi doono deegaankayga hadii ilaahay igu asturo waan ka rajaynayaa ilaahay filashada dadku iga filinayaan in ilaahay igu guuleeyo beeshada kuwa halkaa joogay codaynaya waana arki doontaan maalmaha soo socda xaasha lilaahi rabitaanka beeshada kusoo baxay waxa igu cusub kursiga laakiin dowladnimada waxa u shaqaynayay 17 sano iyo bilo magara marka khibrad shaqo oo dowladeed waa leeyahay laakiin goobtaan tegaya aqalka federaalka soomaaliyada iyo waxa igu cusub kursiga oo baarlamaanka ah ee wax kale guma cusba waxaana rajaynayaa inaan ku ceebobin dadkaygu si fiican ugu adeego insha allah xildhibaane ugu dambeyn kursigii ugu waqtiga dheeraan qofka ku fadhiyey baa bedeshay maxay adiga middaas kaaga dhigan tahay nambar labo hankan muxuu kugu jiray mise midkii kuraasa la shaaciyey bay kugu dhalatay inaa booska raadiso hankan way igu jiray kuraas qof la shaaciyey oo qof wax doontay ee maaha hadiyad xilku lasiiyo dadaal buu u baahan yahay ninka ku fadhiyey adeerkay buu ahaa waqti fiican buu soo shaqeeyey waxaan rajaynayaa sidii wanaagsan usoo shaqeeyey si lamid ah inaa u shaqeeyo rabbina igu asturo